السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شو رواد مسلمين الصوماليد بلش هذا الصومالية ترك تمر دليري ويا الملك سجوك تنجم عونك سنجم عك كريم مالنت يوم وقتي وانك سن كوا هبين كجوا هبين وانك سن كوا مالنت جوا كوا عصر كجوا كوا صباح الجوا مالك سجوك تن شرف عيسي كرامي تاينا دي سلامو سكوا رمسيتين بل سلامت صوت دا دي مركوري قف كسمش وجو سيتين مركوري ما انت اقبال بس كشيغينا سودو واد سحر بيال محاوسو بسو داي مركي لا سويرا باتام بلاوي نا اخبار تدوال ايدو سودو واد سيتيين محاد سيت كوجم عيستان مانتا سيدات كوهر كشيم كوه مارين تجوغا كوه هبين كجوغا سكوه رما سيدي لو سوق علي حراد عثمان إبراهيم سولو آد بايدي سلامي سودو وادا دي آد بايدي سلامي صوب باتا سودو وادا صاحب بيال جمعة وناكسن سودو وادا أخبار عصب عرم هرله فافاهين حق آد مهم آيدين وادا سودو وادا آد يد بايدي سودو وادا سويا عن كم غلي جري صاحب بده سويا عن ما ده هي سود وهذا حريد عثمان الحمد لله سيت هذه وفي عن ورال محمد معلن آد بادي قنو بحسن تبوك السلام صاحب محمود حسن وعليك السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ليوم بحسن تاي آد مهسين سالم The honest aad baa ma santa deen ku salaam saaxib soo dhow aad baa idii soo dhoweynaya ma sha Allah skorba xumar in aad loo yaado fiican yahay khiyar badan oo kala soo qadka ku soo jireeyana filayn ku soo beeri doonaan soo dhowaada soo wada xaaladda xariiqa qaxootiga dhadhaab 24 saac oo dambeeyay maalmaha wax ka cusub sharciga dawladda Kenya ay madaxweynaha dalka Kenya saxiixay shalay oo ah sharciga refugee bill-ka qaxootiga taday arkaan sharcigaas muxuu yahay muxuu soo uga dhigan yahay dawladda iyo dadka qaxootigaaba arintan faahfaahin doona sidoo kale to waxaad idin hayaa arrin kale aad muhiim u ah burcadii tuugadii aan ku daba jirnay baryahan ee dadka beenta telefoonada u soo dirhayaga laftooda kuwii masaajidka lacagta ka dhacay baan akhbaar fiican ka haynaa oo dabagalay laamaha ammaanka la kaashanay oo la fishiliyey sidoo kaleeto xirfad kale oo iyaga laftooda burcadku ay la soo baxday baan idin haynaa oo ay gabdhaha iska daa ragga ku sirhayaan ku shukaansanayaan Saalim Monku Salaam Saaxiib walaal Maxamed Baaruud وريسه مفلوم السلام يا صاحب وكا قاد ورال امينه جيل سبير اد باكو سلام ولا شيء حنبليان كلها اروس كاد دوان دعي اروسكي اسعال مشدي وانا سنا رنتي عندها مهركي دوان دعي اد يا اد يا اد بان كو حنبلينا يا وحرجينا ان او اغلغلكينو سو دغدغ ان شاء الله هاديو محمد طيب هاديغنا سو دو بان كلها ولا شيء عبد الناصر داود نور سمو فلي محمد بارود سمو فلي الله أجر يحسنات كاس يولي هاي سيدادك أقول استك أدم ما سنت هاي بشار شيخ حسن ما شاء الله ليجند وري صاحب يقالية صاحب عقال شداد وانكو سلام وكا قال صاحبه سنو ما سنت يا أذيك مضان آميني ما شاء الله أدب كو سلام يا دي غير نوروي يا حرور تانا بتيغو وهاي ما شاء الله أدب هذه سلام سولو هذا أدي أدب رنتي دي سلام يا
adiyad baan idii jeclahay, adiyad baan idii taageersanahay, adiyad baad kaasht kalka iyo laabta iyo qalbiga iyo niyadda iyo minute kasta aad aan runtii idinku faana ummadda Soomaaliya marka soo joogtaan. Marka soo dhawaada khayaal badan baa warka noo soo wada, warka waan soo wadaa bal hala soo rabatee hadhow gadaal lagama gaari doono. Soo sheega ee soo dhawaada muuqaalkan sii sheegaray, waa idiin sheegay akhbaarta ay tahay waxaa kamid a sharciga refugee bill-ka uu madalkii ugu horeysay dowladda Kenya ay dhaqan gelisay oo shalay u saxeexay madaxweynaha dalkani Kenya ee xaaladaha ugu dambeeya xeryaha qaxootiga dadka qaxootiga. Arrintaas sida warkaan arrintii burcadka qamar cumar walaal waan ku salaamay, cumar cabdi faarax aad baan ku salaamay, alayhi salaam baan ku leeyahay. Arrimahaas iyo kuwo kale oon idiin qarinayay idiin hayaa soo dhawaada muuqaalka sheegaraya. Jumca wanaagsan baa ilaahay, jumca kariim baa ilaahay. Runtii aniga maanta aad baan u faraxsanahay, si wanaagsan baan ku jumcay, si wanaagsan baan maaragtay maasha allah. Falilahi alxamdulilahi subxana wa tacaala mahadis kale oo caafimaad nabadgeliyo iyo maaragtay barwaaqada nasiiyo qof kastana meeshu joog ku nabadgeliyo. Ilaahay subxana wa tacaala mahadiisu dhammaanayne. Ilaahay subxana wa tacaala wax kasta ka hufan oo wanaag iyo runtii maaragtay cizi u sugnaatay idinkana runtii karaamaad mudantihiin iyo meel kasoo joogtaana. Cabdullaahi iidow, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaada saaxiibo, aada u mahadsan tahay soo dhawaada meel kasoo joogtaan. Waxaan kaloo idiin hayaa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo markaan qiso leeyahay hadda aan u marayn in mid lacag lagu ururinayo, tulitii lacagta lagu ururinayo maatan. Waa qiso wacyigelin ah laakiin dhacday oo dhabo oo arrinta ku saabsan burcad dadka dhacahay oo xirfad hore lala soo baxay. Habane xareed xageed joogtaa buu dhahay walaal. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habano meesha halkaa la hadlay, hadda facebook aan dhex joogaa, meesha facebook aan hadda taaganay waa aragtaa, halkaas ba hadda kaala hadlaya. Kaama dheeri saaxiibow, soo dhawaada okay. Dhawaan waan bilaabanaynaa faahfaahinta iyo waxyaabaha cusub ee maanta idin haya, maanta oo ah maalin jumca ah isla markaana ku beegan 19 bisha November, bisha 11 sanadda 2021. Cabaas Ibraahim Roble waan ku salaamay, sabab farow leeba kaa qaaday. Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cabdi Cali waan ku salaamay, maxamed Baaruud waan kaa qaaday walaal, aad iyo aad u mahadsantahay adigana si kale la waan ku salaamay. Soo dhawaada runtii ikhyaarta aad bay u soo badanayeen maasha allahu. Fahan Xasan, asalaamu calaykum, wariye maxamed Baaruud Xuseen bay tiri, waan ku salaamay waan kaa qaaday. Fahan baan u maray inuu yahay farxan yahay iniga raalli ahow, laakiin waa fahan sida hadda u qoran FAHAN. Fahan Xasan waan kaa qaaday walaal, adigana salaanta mid lamid ahowda ku soo marinaya meel kastoo joogtaan. Aad iyo aad baan rudiiday salaamayaa. Akhbaarta waxaan rabaa maanta dhagaha in loo raariciyo, la digtoonaado si fiicanna maaragtay la isku gaarsiiyo, wacyigelina ay noqoto. Xasan Qaali okay, waan ku salaamay adigana walaal. Soo dhawow, dad badan baa salaan soo qorahaya, aad iyo aad u mahadsantihiin salaantiina sida wanaagsan hufnaanta ikhyaarnimada. Waxaan aad ugu faraxsanay dadka aan friendiska nahay, waa dad ikhyaar ah runtii, rag iyo dumarba aad u wanaagsan. Cumar Cabdi Faarax waan ku salaamay, waa kaa qaaday. Maxamed Baaruud habana wuxuu leeyahay, maxamed Baaruud ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo aamiin. Adigana aad iyo aad u mahadsantahay, alla ku barakeeyo walaal habanow. Okay, waa mahadsantiin dhammaantiin ba runtii. Waxaan aad ugu faraxsanahay ikhyaarta halkan aa saaxiibada kuna waa ikhyaar aad iyo aad runtii, rag iyo dumarba aad moodo dadkii dad la isku soo maray oo dad ikhyaara oo asluubeysan oo dhaqan wanaagsan oo xushmad badan oo ixtiraam badan oo runtii marnaba wanaagooda aan qiyaasi karin. waxaan idinku tilmaamaa runtii ma garanay si kale laaba, aad iyo aad u mahadsantiin. Okay, waxaan rabnaa marka akhbaartina bal kow aan ka bilowno. Dowladda Kenya markii ugu horreysay 30 sano oo dadka qaxootiga xeryaha dhadhaab iyo kaakuma ay ku sugnaayeen dad badan oo Soomaaliyeed, shirwac badal aadan warsan wuxuu leeyahay soo qabo, markasta Baaruud soo qabuu leeyahay, waad mahadsan tahay insha allahu. Markii ugu horreysay dowladda Kenya 30 sano kadib waxay maalintii shalay ahayd qalinka uu madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ku duugay waxa loo yaqaano sharciga qaxootiga ama refugee bill, kaas oo dadka qaxootiga xuquuq ka badan kii ay dalkan ku lahaayeen siinaya. Dowladda Kenya waxay horan ay qayb ka ahayd sharciga qaramada midoobay ee loo yaqaano Geneva Convention oo adduunka dhan ay wada saxeen, isla markaana suuragelisay in ay martigeliso qaxootiga ugu badan muddo rubca qarniga. Sidaas darteed
dadka xariiqa qaxootiga ee dhadhab ku dhaqan ka soo koona nabadgelyada iyo waxbarashada iyo adeegyada kala duwan hay'adaha samafalka ay siin hayaan ma aysan lahayn xuquuq ay waddanka gudihiisa kaga shaqeystaan ku waxbartaan isla markaana ay ku socdaan marka laga reebo adeegyo kooban oo dowladdu mararka qaar ay bixinaysay oo waraaqo ku xusna haddaba refugee bill-kan sidee ku soo bilowday ama sharcigan qaxootiga waxa uu soo bilowday sanadii 2016 kadib markii xubno kamida baarlamaanka dalkani Kenya oo la dhaho kuwa oo ah kuwa u ololeeya xuquuqda dadka xuquuqda aadanaha ama human rights caucus la dhaho ayaa dadka qaxootiga soo booqday iyagoo kaashanaya mas-uuliyiinta laga soo doortay deegaankaas iyo xildhibaanada kala duwan iyo kuwa ismaamulada ay qaxootigu marti geliyeen sidaas darteed dadka qaxootiga ra'yi la weydiiyay sidee u arkaan arintan sidoo kale waxaa laga qayb geliyay dadka deegaanka mas-uuliyiinta iyo saraakiisha hay'adaha samafalka kuwooda qaramadii midoobay iyaga laftooda u xeel dheer arrimahan waxay ahayd arrin dadka qaxootiga ay in badan naawulayeen oo sugayeen si lamida wadamada caalamka wadamada hadda intiina badan aad joogtaan qaar ahaan qurbaha kaleeto shan sano ugu badnaan ayaa sharcigiisa lagu qaataa inkastoo wadamada badan ka xilli ka dheerna ay jiraan laakiin waxaan ka wadaa wadankaasi haddaad si sharci ku gasho sharcigiisa waad helaysaa qofaa su-aal isu weydiiyey maxamuud su-aashaada waan ka jawaabi doona insha allah kuna su-aal way dhaaftay marka dadka qaxootiga waxay ku jireen xero ay mararka qaar iyaga dhahayeen xabsi dusha ka banaan macnaheedu waxay tahay xerada gudaheeda adeegay ka helayaan adeeg ka baxsan maysan heli jirin meel maysan aadi jirin sidaas darteed xuquuqdaasi waxay ahayd mid daboolan sharci gaar ah oo dowladda Kenya ku maamusho dadka qaxootiga oo ka duwan kan hadda kaas hadda lagu maamulahayna ma jirin 2010-kii sharciga Kenya la saxay waxaa ku jiray in dadka qaxootiga la siiyo sharci loo yaqaano alien ama aqoonsiga qaxootiga waxaa la sameeyay hay'ad qaxootiga u qaabilsan dalkani Kenya oo DRA la dhihi jiray haddana raas la dhaho refugee maaragtay refugee affairs la dhaho sidaas darteed sharcigaasi marka alienka aba 2010-kii baa dastuurka ku jiray ma aan dhahay 2006-dii waxaa la dhahaa 2006 act ee la refugee act waa 2006-dii waxa marka loo sameeyay aqoonsi uu dadka xariiqaha ku dhaqan ay maaragtay sida dadka sharci wato kaleeto ay xariiqaha ku dhex mari karaan laakiin ma aheyn sharci ay ku safri karaan oo gudaha waddanka uga bixi karaan ma aheyn sharci ay waxbarasho ku doonan karaan ma aheyn aqoonsi ay waddanka ay ku dhex qaadi karaan sidaas darteed 32 sano ka badan dadku waxay ku jireen go'doon dhanka dhaqdhaqaaqa iyo xuquuqda iyo ganacsiga ma aysan heli jirin inay awood ku soo ganacsadaan oo inta badan dadka kale ee ama Soomaali Kenyanka ama dadka kaleete ee macrifada yihiin ee deegaanka aba inta badan u soo adeega markay dhaqanka ganacsiga noqoto markii laga reebo fursado kooban oo waraaqaha jid marka la siiyo dadka xanuunsan oo waliba hay'adaha kuwa caafimaad soo gudbiyaan dadka waxbarashada sare ee hay'adaha jaamacadaha dhigto ay soo gudbiyaan ka bixiyay soo gudbiyaan iyo dadka dib u dajinta ama resettlementiga ee buufiska qofka soo yaqaano Nairobi loo geynayo sidaas darteed waxaad marka aan wada ognahay jiilkii saddexaad xariyahayna ku dhaqan yihiin xeerkaas soo maray 2016-kii baa baarlamaanka koox ka tirsan ay geeyeen madaxweynaha uu soo celiyay 2017-kii hadda ahayd kadib isagoo dhahay waxa laga soo bedelo mar labaad bay haddana yaa baarlamaanka la geeyay maalintii sharci ahayd boqolanka duway madaxweynaha dalkani sharcigaas markuu muxuu qeexay sharcigaas wuxuu qeexayaa oo ugu muhiimsan laba arrimood waa midda koowaad waa in dadkan gaar ahaan dhalinyarada wax ku bartay xeryaha ee qaxootiga ah ee dadka Soomaali ka soo jeeda ah ay wax waddanka qaybiisa kala duwan ay wax ka baran karaan si lamida cunuga ku dhashay Nakuru cunuga ku dhashay Mandera iyo cunuga ku dhashay Nairobi oo kaleeto ee Kenyanka in ay iyagana wax ku baran karaan waagii hore xeryaha marka laga tago waxbarashada sare oo si dhif iyo naadir ah tiro yar ay hay'adu qaadi jireen oo waraaq jid marka loo samayn jiray
xor oo maysan ahayn dhalinyarada qaxootiga ah in ay meelo kale wax ku bartaan ama waddanka qaybiisa kala duwanaadaan. Hadda biilkan ama sharci wuxuu sheegayaa in ay dhalinyaradu waxbarashada meel kasta oo waddanka ka mid a, qofka awooda wuxuu leeyahay xuquuqda cunuga kenyaanka uu leeyahay. Waa qodob. Qodobka labaad ee aadka muhiimku ah waxaa weeye, ciddii rabta rajaynaysa quudaraynaysa in la siiyo waxa la dhaho local integration ama isdhexgal deegaameyn loo sameeyo. Deegaameyn waxaa weeye qofku in la siiyo sharciga kiiyo, in la siiyo xuquuqda qofka kenyaanka uu leeyahay. Haddaba arrintan waxay ku imaatay kadib markay dowladda Kenya marar badan ku celcelisay inay xeryaha qaxootiga xirayso, ayaa waxaa ka dhashay dood sharciyeed. Sharciga waddankan wuxuu qorayaa Kenya, qofkii ku dhashay xuduudka hal tilaabo oo xuduudka waddanka gudihiisa qofkii ku dhashaa inuu leeyahay inuu yahay qof kenyaan ah oo qaadanayo xuquuqda uu qofka kenyaanka leeyahay oo sharciga la siin karo. 30 sano dhalinyarada ku dhalanaysay siday u noqon waayeen kenyaan hadday iyaga rabaan, waxay noqotay arrin sharci ah. Okay, 2000 marar badan bay dowladdu ku dhawaaqday xeryaha qaxootiga inay xirayso, mar kastana arrin sharciya ka hor imaanaysa. Sababtay xeryaha hay-addu ay dowladdu u dhahday waan xiraynaa iyo waxyaabay ku eedeynaysay iyo waxyaabay ka hadlay iskama hadlayno, waa laga wada dhaargsiin. Lakiin waxaan ka hadlaynaa sharci ahaanshaha arrintaasi. Xaq bay dowladda Kenya u leedahay in iyada wax ay rabto ay dhahdo inay xeryaha xirto iyo inay daysana gacanteeda ku jirta. Lakiin waxaa weeye sharciyaqaanada qareenada dadka kala duwan ee u dooda xuquuqda aadanaha iyo dadka qaxootiga markaste oo xitaa kamid yihiin qareemo maxkamadaha dalkan Kenya, markaste waxay ahaayeen arrin sharciya oo dowladda Kenya marar badan looga garhelay in dadka qaxootiga xuquuqda deganaanshaha ay helaan. Waxyaabaha la isku qabto waxaa kamid ahayd in qofka kenyaanka ah, gabadha kenyaanka ee wiilka qaxootiga guursatay, ilaa dad badan way isguursadeen, sharci wuxuu qorayaa in qof kenyaan haduu qof ajnabi guursado uu qofka uu guursaday ajnabi uu noqonayo qof kenyaan. Okay, gabadhii marka deegaanka ahayd ama reer Garissa ama reer Mandera ahayd guursatay wiil qaxootiga, wiilkii iyo ilmaheedii waxay noqonayaan kenyaan. Wiilkii deegaanka ahaa ee guursaday gabar qaxootiga, gabadhii iyo cunugay dhashay iyo ayadii waxay noqonaysaa qof kenyaan. Okay, maxaa soo haray? Waxaa soo haray dadka iyagana raba in aysan u laabanin Soomaaliya oo ay joogaan, waxay xaq u leeyihiin oo sharci Kenya qoray inay xeryaha joogaan, kuwa iyaga laftooda maxaa laga yeelay. Arrimahaasoo dhan baa waxay keeneen markii dowladdu ay ka fikirto waxyaabo badan oo xal u noqon kara xeryaha. Waxaad ogtihiin 6 bilood baa ka dhiman xilligay dowladdu tiri waan xiraynaa xeryaha albaabadiisa ku dhufanayna Kakuma iyo Dadaab, oo ahayd bisha 6aad ee sanadka 2021. Hadduu Alla idmo, insha Allahu haddaan gaarno waa qofka Alla gaarsiiye. Sidaas darteed laba arrimood baan sheegay. Midda koowaad oo ah dhalinyaradii oo loo ogolaanayo inay waxbarasho waddanka qaybiisa kala duwan, tusaale ahaan waagi hore cunuga galaaska 8aad ama iskuulka hoose dhexe ka baasa ee qaxootiga ama ifa ku nool ama dhagaxle ku nool ama xagareer ku nool ama xitaa Kakuma ee Kalbeey ku nool, hadduu xitaa keeno dhibcihii laga rabay inta ugu badan oo 500 oo dhibic uu keeno, xaq umuusan lahayn inuu iskuulada nationalka ama iskuulada qaran inuu ka qayb galo sababtoo ah qof ilmo qaxooti u ahaa. Muusan helaynin sidoo kaleeto deeqda ay dowladdu bixisay waxbarashada. Hadda laakiin xuquuqdaasi way caddaatay, dhalinyaradana insha allah way helayaan. Waa arrin aada muhiim u ah waxbarashada. Tan waxbarashada haddaan kusii guda jirno waxa weye, waxaan ognahay arrinta waxay kusoo aadaysay xilli waxbarashada xeryaha macalin yaraan ay jirto, hoose u dhacday, islamarkaana ay aada u hooseyso, iskuulladiina ay buuxsameen, caqabada badani ka jirto. Taas marka waxay noqotay arrin ay ku nafisi doonaan dhalinyarada ka bartay. Midda labaad ee aan sheegay waa waxa loo yaqaana local integration ama isdhexgal ama aan dhahay deegaameyn loo sameeyo dadka raba. Waxyaabaha biilkan ku jira waxaa kamid ah, haddii ay rabaan dadka qaxootiga ah in ay la deegaameeyo oo weliba dadka deegaanka ah ee marti geliya ee la noolyahay iyagoo lagala tashanayo, dhul la siin karo, beero la siin karo, la maal geliyo, wax soo saar ay sameeyaan, sifo ay uga maarmaan iyaga laftooda waxaan maaragtay gargaarka la dhaho ama gurmadka la dhaha iyo gacan ku haynta hay-adaha, oo dad isku filan ay noqdaan oo islamarkaana wax soo saar leh oo bulshada kusoo kordhiya oo dowladduna canshuur ka qaadato iyagana ay maaragtay horumar ka helaan.
waxyaabaha kale sharci ku jira waxa kamid ah iyada lafteeda aadka muhiim ku ah in ciddi rabta oo iyadana doonaysa in iyadoo aan sharci la siinin haddaan magangelyo la siisiyo nabadgelyo la siisiyo in ay xaq u leedahay in ay nabadgelyadii sii joogto. Madaxweynaha markuu sharciga saxiixay wuxuu ku amray dowladdan wasiirada iyo laamihiisa kala duwan ee dowladda in sharciga la dardargeliyo, in laga shaqeeyo, in la daadihiyo walaalka ama walaasha Soomaali daawan hayo ama qofka Soomaalida waa dad degdega jecel, waa dad safarka jecel. Sharci shalay la ansixiyay berriba waraaqda alyanka inaad ku safarto isku dayin qof haddii soo weydana su'aasha arkay. Arrinta hirgelinta sharciga saxiixidda, sharciga saxiixiisa iyo daadajinta hirgelintiisa iyo dhaqangelintiisa waa labay kala tahay. Sidaas darteed in arrinta la dhaqangeliyo waa in policy, waa in sharcigan la waafajiyo nidaamka dowliga ah ee dowladdan u taala ee dhanka nabadgelyada leh, ee dhanka maaragtay bini-aadanimada leh, ee qaramada midoobay shuruuc badan ay marka u baahan. Marka dhaqangelinta waqtiga arrintan waxa laga yaabaa in ay sanooyin qaadato, waqti qaadato, bilooyin badan qaadato, laakiin ma dhihi karno berri iyo berri dambe isbuucan bay dadku waraaqaas ku safri karaan. Laakiin runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo, aad u wanaagsan, islamarkaa dadka qaxootiga ay soo dhaweynhayaan, waana arrin la naawilahayo la dhihi karo. Aad bay ula soo daahday dowladda muddo 30 sano ooy dadku halkan marti ku hayeen. Qodobkaasi runtii aad bay ugu dirsan dadka qaxootiga xeryaha ku dhaqana 24 saac ku wada maqlay ka warhaya, waxay ahaayeen arrin ay aad iyo aad iyo aad u hadalhayeen. Qaarkoodna warbaahinta way ka hadleen oo aad bay u soo dhaweeyeen. Sidoo kaleta waxaa arrintan aad u hadalhaya warbaahinta gudaha dalkani Kenya iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta caalamka oo runtii dadka waliba qaxooti ololay aad bay runtii usoo dhaweeyeen. Qodobkaas marka waxaa rabaa inaan taas oo gudbo xaaladda xeryaha qaxootiga. Hadda wax yar kusoo laabto, maalmahan waxaa soo badanhayay dhac, dil iyo kufsi. Inta way dhaceen waxaan ognahay 2 isbuuc ka hor hooyo xaaba doonatay baa intii la kufsaday haddana la dilay. Isla 2 isbuuc wax ka yar dhac baa ka dhacay xerada qaxootiga Ifo oo meel Mbeesa oo wiil ganacsada uu leeyahay loo soo dhacay, oo weliba xilli fiid ah agagaarka booliiska xerada Ifo, meesha loo yaqaano suuqa Itoobiyaanka ama suuqa Itoobiyaanka, lacag badan baa runtii laga dhacay oo weliba ahbaana ahayd. Arrin kale oo waxay ahayd aad iyo aad looga naxay xalag weyn habeen hore xerada qaxootiga ee dhagaxley waxaa lagu dilay nin ganacsado caanka xeradaasi 28-kii sano ugu dambeeyna ganacsada ka xeradaas, isagoona gurigiisa lagu soo wareeray abaarihii 3 habeennimo ama 9 saac habeennimo halkaasna lagu dilay. Sidoo kaleeto waxaa dhaawac loo geystay qaar ka mid ehelkiisa, xaaskiisa la dhaawacay. Waxyaabaha aadka u foosha xuna wararka qaar ay sheegeen waxaa weeye in xaaska dhaawaca ka soo kuwa la kufsaday. Sidoo kaleeto 2 kamida ehelkiisa marka xaaska laga soo tagana meesha baa lagu dhaawacay. Dhaawac marka waa 3 qof oo xaaska ku jirto. Dhimashaduna allahu naxariistee waa ninkii reerka lahaa oo ganacsada ahaa oo nin masaakiin ahaa oo nin runtii aad looga yaqaano ganacsiga iyo xerada dhagaxli aha. Sidoo kaleeto isbuucii ka hor burcad ayaa jidka u gashay baabuur kamida baabuurtan ee dadku ay raaceen rakaabka taksiga loo yaqaano, wiil iyo gabar bay ku dhaawaceen, wiilka taksiilaha iyo gabar. Arrintan waxaa lagu eedeynayaa burcad abaabulan oo runtii cid ka dambeysa aan la garanayn balse qowleysata ah oo inta badan lagu yaqaanay in ay jidadka gasho, kuwaas oo sanooyinka u dambeeyaba aad u soo badanhayay. Balse waxyaabaha dadka qaxootiga aadka uga naxay waxaa kamid ah in xeryaha la isugu soo dhacay habeenkii la jabsanhaya goobaha ganacsiga ah la boobahayo burcad waliba hubaysan oo aad u abaabulan oo xirfadaysan. Arrintaasna runtii waxay keentay amni darro, waxayna xaaladahan oo kale soo bataan xilliyada abaarta iyo gaajada iyo macaluusha ay jirto iyo cid kastaba maaragtay ay dadcu noqonaysaa. Waxaan ognahay raashinka qaxootigii la siin jiray waxaa la yareeyay, waxaa la dhimay 700 iyadoo 50% marka hore uu dhinaa, 30% haddana waxaa la dhimay in ka badan 50%. Marka waxay noqotay marka aad mid u hooseysa, noloshaba hooseysa, shaqa la'aan baa jirta, maciishadiiba cirka isku shareertay,
xaalado ay ka mid yihiin dhaqaale darrada ka dhalatay ciriiriga ilaahay naga dulqaaday xanuunka corona ayaa jira. Marka arrimahaas oo dhan marka waxay noqdeen waa xaaladii ugu dambeeyay xiriyaha, iyadoona jawigu dhanka kaleeto ay lagu jiro abaar kulul aad iyo aadna, inkastoo abaartu guud ahaan gobolkan ay ka jirto, haddana xaaladdu ma aha mid quruxsan marka laga eego dhankaas. Allah subxaana wa tacaala ka rajeynaya inuu raxmadiisana siiyo kinkoos kin cabdi, maasha allah kiina wes aada baa kuu salaam walaal, wariye sare aada baa kuu salaamay, maasha allah. Marka waa xaaladii ugu dambeeyay xiriyaha iyo sida ay xaalka yihiin. Intaas marka waxaan kusoo koobayaa xaalkii iyo xaaladaha xiriyaha ugu dambeeyay 24 saac, iyo sidoo kaleeto arintii sharciga qaxootiga ee uu saxeexay madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, oo ah sharci marka ugu horeysa dadka qaxootiga loo aqoonsanayo loo siin doono intooda rabta dibudajin ama aan dhahee isdhexgalb oo sharci lagu siinayo kuwooda raba, dhalinyarada qaxootigana ay waxbarashada waddanka qeybisa kala duwan u aadi karaan si lamida ay caruurta Kenyaanka ah xuquuqdaas oo ah markii ugu horeysay dadka qaxootiga ay heleen. Dhanka dad qofa wuxuu soo wadinayaa xiriyaha waxaa la dhahay bishii lixaad baa la xiriyay sanadka soo socday, tan hadda waxay kordhinaysaa bishii lixaad in la xiriyo inaan la xiriyin. Horta Ilaahay subxaana watacaala kasoo kowa dowladda Kenya u talaa, lakin waxaa kuu sheegayaa bishii lixaad dowladda Kenya doorasho ku jirta, isla bisha lixaad bisha shanaad waxaan filayaa in baarlamaanka lakala dirayo, sababto 3 bilood ka hor baa baarlamaanka lakala dira intaan doorashadu dhicin. Marka xilli doorasho lagu jiro, waa cidna markaas cid ka hadli karta qaxooti iyo cid ka hadli karta arrimo noocaasi marka ma jiro. Waxaan filayaa markaa xilligaasi waa iska hadal siyaasadeed inaysan dhicin bay ooda ugu dhowdahay, doorashada kadibna arki doona xaalada sida noqoto. Sidoo kale arintaas waxaa sidaasoo kale u saadaalay qaar ka mid ah siyaasiinta deegaanadan qaxootiga martigeliya oo kamid yahay xildhibaanka Dadaab Maxamed Ahiyo Ducaale, oo sheegay inaysan macquul ahayn iyadoo doorasho lagu jirin xeryaha la xiroo tagay tahay Riyo iyo arrin dhalanteeda hoon macquulin. Okay, intaasi waxaan kaga soo gudbaynaa arrimihii qaxootiga. Burcaddii abaabulneyd runtii aan dhihi karo waa khaa'imiin Alle iyo Rasuulka furtay oo khaatulin ah masaajid lacagta ka dhacay ee dadka masaakiinta iyo meelaha aan soo bandhigin nambarada qoranayay. Runtii horumar wanaagsan ma ka karnay, qaar waa la soo qabtay, qaarna waa ku daba jirna. Runtii kuwiin hadda aan la soconin, haddii aan gadaal idinku celiyo dadkaasi, waxay ahayn dad markaa nambarada aan meelaha soo bandhigay dadka la caawinaya iyo masaajidda iyo macaahida diinta iyo dadka dhibaataysan soo bandhigahay nambaradan kusoo qoray. Qofka intee wacaan ay waxay dhihi jireen waxaan ahay dad Mareykanka u socdo, gool ku jiro, Nairobi jooga, lacaga dollaran haysanaa, lacagti baan rabnaa kusoo dira 400,000 dollar, 2,500 dollar baa haynaa kusoo dira rabnaa. Marka goolka ma bixi karno, waxaan rabnaa lacag aan transportan magaalada ku aadno. Siday kolba u dhahayaan transportka 2,000 noo soo dir, 3,000 noo soo dir, askar baan ugu dhigtay maslan ama face maslan baa soo baxnay, war baana lagu dhigay. Marka ugu dambeysay waa kii masaajidka lacagti lacag ka cunana sida idin sheegay intiina la socotay. Sidoo kaleeto marka aan arintaasi masaajidka lacagtiisa aan soo bandhigay tuugadii cuntay oo aan Facebook kasoo hadlay, waxaa ila soo xiray dad badan oo kamid yahay dad jooga Ifo, ay kamid yihiin kuwa jooga Dhagaxley, kuwa Xagaraar jooga, kuwa Dadaab jooga, kuwa Garis jooga, kuwa Nairobi jooga. Runtii qiray arintaas in ayaga laftooda ku dhacday. Ninka waxaa arkay ay ka cuneen isaga kolba soo dir lahayeen lacag ku dhawaad $300. Runtii dad aad iyo aad u fara badan bay dadkaasi khiyaameen. Inta badanna dadkaasi waxay ahayd dad isku mida, nambarada isku mida adeegsanayeen, inkastoo nambaradaasi aysan ahayn nambarada dhawaan gashan oo lacagta marka lagu shubay ay haddana kasii shubanayeen. Laakiin waxaan soo helay magacyada saxa, nambaradooda saxda ah, meeshay degeen waxaan soo helay. Qaar waa la qabtay, kuwa kaletana ku daba jirnaa. Ma raba hadda meeshay joogaan inaan sheego, ma raba hadda inaan sii cararaan. Laakiin waxaan kuhaydin xaqiijinaynaa laamaha ammaankan kaashanay waa la taragaray dadka iyaga, telefoonadoodii, waqtigooda saxda, maaragtay akhbaartooda saxda waa la helay. Qaar waa la qabtay, qaar kalena waa lagu daba jiraa. Arrinta horta waa guul marka wax lee bishaaro. Waxaan rajaynaynaa in sharciga la horkeeni doono burcadnimadana halkaasi ay ku dayn doonaan iyaga laftooda ay maslaxo noqon doonto. Okay, marka dadka burcadda meel kasta joogaan, Kenya kaliya ma joogaan, Garissa kaliya ma joogaan, Nairobi kaliya ma joogaan, Afrika kaliya ma joogaan, meel kasta joogaan, habeen ka hor, laba habeen ka hor waxaan daawaday muuqaalka war Soomaaliyeed
nin dhahay Mareykanka jooga tay qadka iska barteen oo telefoon dibadda soo siiyay si uu shukaansanay u shukaansanay maalinka dambe uu ku dhahay hadiyad baan ku soo dirayaa hadiyad qaali aan ku soo diray hadiyad maxay tahay maana ku soo diray hadiyad qaali ah nambarkaan soo siinaya shirkad kaarka oo alaabta soo qaadan u soo dhiibaya may biinaad muqaalkan qaar badan oo idinka wada daawateen muqaal gabadhaas gabadha marka hunguri laga soo riday abaar maalmo kadib ay koox kale soo wacan dhe shirkad hebel baan nahay alaabtaas ku wadna alaab qaali ah waa waxaad samaynaysaa alaabtii lacagtii lagu soo dirayso soo dirso lacag $150 gabadha sidii kolba in soo diro maalki dambe waxaa la dhahay alaab badan oo xoog badan badan ku soo diray oo wadanka inay gasho aan la ogoleyn oo dambi ah oo adag waxaa samaynaysaa maxkamad iyo alaabta in la celiyo labada mid gabadha way weelashay alaab badan wax lacag dahab intaasoo iyo lacag intaasoo $100 lacagta gabadha marka lacag $300 ah yaa lagu cunay gabadha marka waxaan dhahay cabanayso telefoonkiina waa laga dansaday dhahaysa dee maxaan sameeyey lacagta way ka dhacan tahay alaab ma helin marka ana arrinta horaan baa uga degay dadka noocaasa marka way jiraan hal qisaan raba marka inaan idiin sheego oo anigaan goobjoog ahaa waxaa dhacday arrintan waxay dhacday isla sanadkan laakiin weli maana soo bandhigin laakiin waa qiso dhaba oo dhacday oo na saaxiibka ku dhacday oo run ah laakiin waxay ka codsanay siday ahaataba ha ahaatay wiilku arrinta ku dhacday aad buu ilduufay si aad iyo aad yuu ilduufay ama uu u fududaaday waa la siray waa la khayaanay god baa loo qoday waana la siray burcad baana sirtay weliba naag baa sirtay haddaad dadka khaa'imiinta ee burcadda ee dadka dhacaysa aad rag kaliya umalaynayso iska jir dumar xijaabo qaba ku jira sidaas darteed marka waxaa idinka codsanayaa yarku markii muuqaalka ee sheekadiisa aan ka sheekeeyo aad baa u dhaliili doontaan aad buu ilduufay qaarkiin waxaas dhahaysaan arrintan sidee macquul ku tahay laakiin waa dhab waa xaqiiq waay anaa soo xaqiijiyey yarkuna wuxuu ila socodsiyey sheekada min bilow ilaa dhammaad isagoo aysan qisada aysan ka wada daba dhammaan buu ii sheegay waan kala taliyay laakiin wuu ka madax adeegay markii dambe godku ku dhacay buu afka la qaaday marka waxaa idinka codsanaya ninka intaan dhaliili kara anaa dhaliilay intaan canaanan kara anaa canaantay intaan eed dusha uga tuuri kara anaa uga tuure waana qof dhacan oo la dhacay oo runtii boog ku taalo wax kastana qadartay ku dhacaan waxaa idinka codsana commentigiina wiilkaas ku saabsan inaysan noqonin mid runtii dhaawac horle iyo boog u keenta intaas waa iga codsi afef wiilku runtii waa wiil weliba ree dhadhab ree xeryaha qaxootiga ah waxaa ku dhacday waxay isbarteen qofay facebook iska barteen maamo weliba iyada soo wacday salaan iyo isnabdaadin kadib dada facebook waa logeysa la isku baranayo waa la isbartay waa la sheekaystay wiilka maamada way daba gashay wiilku wiil ganacsado fiican oo meel ka ganacsado ahaa way wareysatay xaaladiisa dhan ba u sheegay waxay marka maamadu marka islaantu ani maama ma dhihi kara islaantu waa islaan runtii aada u khibrad badan leh weliba dhanka markaan fiiriyo dhanka wax dhac ah iyo maaragtay abaabulka aada iyo aada ugu fiican marka wiil waxaa jiray marka ani aan soo bandhigay oo runtii wiil fiican ahaa wiil wanaagsan ahaa waxqabad lahaa wiilku wuxuu qabtay iyo wuxuu ama sheegayo sheekada markuu wiilkii ku imaatay maamada marka waxay tiri niyow ninkaa nin fiican waaye asagay ku dhahay maamada islaanta iyada ani xitaa waa la soo hadashay laakiin waan ka shakiyey waan ka aamusay waxaan ku dhahay dad ninkaa rabta inaa wuxuu qabato nambarkiisa waa kaas la hadal waad la socotaa marka qof aan soo bandhigay weli ku saabsanta sheekada laakiin qofka qisada ku dhacdo kaan soo bandhigay maahe waa mid meesha asaga lagala qaaday marka wiilkan bay saaxiibba ahaayeen nambarkiisa mararka qaar laga soo wacayay marka waxay tiri iyo wiilku waa wiil fiican waxaan rabaa inaan gabar ku daro oo wiilkaa soo bandhigay mugta maamadi marka
wiilki baa u sheegtay wiilku ka cudur daartay wuxuu dhahay hadda waa dhanka uma jeedi wiilka markaa ay saaxiibada ahaayeen iyo meesha isku barteen maamadi iyo maamadana saa dhahday islaantana ay soo wacaysaa si leedahay warana gabar raba guur rabaysi dhag nambarka sidoo lagu siiyey isagii wada xiriir hayeen waxay barku dhahday niyo gabar baan ku siinayaa gabadhuna hadda ingiriiska imaata adi intee joogtaa ana waxay tiri waxaan joogaa waxaan joogaa bay tiri soomaaliya meel ka mida hadduu magaceeda ma sheegayo meeshaasaan joogaa laakiin lafteeda qurbaha mar hore ka imaaday dadkii gadaal usoo laabtay baan ahaa gabarana eedda u ahay oo jaamacad ka baxday oo ingiriiska ka imaatay ayaa jirta oo aada sheekhad ah oo diin leh waxayna rabtaa nin inaan ku daraa rabaa wiilkaasaa la rabay wiilkaa inuu diyaar ahayn baad moodaa bal wiilka dee soomaali waxaad ku ogeyd buufis iyo nin gabar dibad ka imaatay waxaas wiilka markaa hami baa galay wuxuu dhahaye gabadhu guur may rabta haa intee ka imaat ingiriiska haye waa gabar noocee waa gabar fiican oo waa gabar akhlaaq leh oo waa kan oo waa wadaad oo taleefonka xitaa adiga kulama hadli karto oo waa islaan kan aho anaa mas-uul waa tashkiilis tashkiil ma garanaysaan reer tabliiqa aada u yaqaana tashkiilinta aada bay u tashkiilisay aada bay uga dhaadhicisay waxay ka dhaadhicisay gabadho wiilka inuu guursado waxay haddana ka dhaadhicisay gabadha ay uga sii digto waxay tiri waa gabar wadaad ah waa gabar xitaa sawirada aada uma gasho waa gabar kan ah wiilkiiba gabadha waxay oga gaday si aan caadi ahayn wiilku wuxuu yiri waxay marka ka dhaadhahday gabadha waxay wadataa sharci basabor ingiriisa weligeed qof mayn qaadin safaaradda waxay kasoo qoratay inay nin guursanayso 5 bilood bay kugu qaadi kartaa haddaa arooskiino dhaco 5 bilood bay kugu qaadi kartaa yarkii markaasa madaxa weynaaday wuu farxay markaas wuxuu isdhahay hooyada hadda ku hor dhimatay oo ka ducaystay oo cabaarhay wuxuu dhahay maydhaa hooyada ducadeeda ilaah ku aqbalee talow tan intay kaaga imaatay marka waxay ku dhahday gabadhii eedaanu ahay maaragtay maya istakfurl gabadha waxay tiri habarir baan u ahay ninka gabadha dhalayna waa baadiyo ka imaaday waa nin ree baadiya hooyadeedna gabadh way dhimatay anaan soo korsaday marka anaa mas-uulka maxaa lahay aabaheed laakiin baadiyu jiraa gabadh laakiin anaa bixin kara anaa mas-uulka ninkaas gabadha ninkaa dumashiga gabadh dhalaytana waxba gabadha dhalayna waxba aniga ma didaya sidaas darteed wiilka waxaa la saaray bahal matoor ah oo runtii ani xutaa aana qaadi karin aada culus dad ay aamino jeelle kamiyin aada bay u yaabiyihiin oo sheekada dhegeystan waa qiso dhaba laakiin runa xaqiiqa sidaas darteed wiilkii wuxuu aqbalay arrintii wuxuuna dhahay waxayna tiri si deg deg ah usoo waxaad samaysaa haddaa imaan kartan imow haddii kaletan hawshaana kusoo kala tuuri intay joogta magaalo kamida soomaaliya haye marka wiilkii aada buu runtii hami u hami kacay arintan wuu go-aansaday gabadhii inuu doono gabadhii wiilkaas oon arko waa waxyaaba wiilku ku qaldamay isagoon arkin aan sawir loo soo dirin life u arkin telefoonka hadda la isticmaala waa aragna meeshana iskala joognaa anagoo maaragtay adduunka meel kasta kala joog waxyaaba wiilku aada ugu fududaaday waaye aan ku canantay adigana aad isweydiin lahayd isleedahay arrinta sidee macquul ku tahay islaantin wiilku waxa ku aqridayba isagoo aan naagti loo sheegahaye lagu daray aan arkin laakiin intuu wiilka buufis ku dhacay maalmo xitaa dukaanka aan furaynin oo kala badbatay oo isaga laftiis islaantina sodo ku dhigtay hooyu dhahaya marka ayaaba markay soo wacdana wuxuu dhahay hooya dhahaysaa markay soo wacdo ana hooyaan dhahaya hooyaan ka dhigta aad ba laisku aaminay sidoo isagoo markaa qabay maalin dambar waxay tiri waxaan kuu doonayaa gabadhi gabadhana waxaan kaga doonaya aabaheed aabaheedna baadiyu jiraa fariin baan u darayaa wuxuu imaanayaa beri maantaan fariin u darayaa dad safar oo baadiyaha u caraabaya wuu imaanayaa marka beri wuu imaanayaa beridiiba habeenkii bay taleefonka way dansatay habeenkii dhan buu taleefonka u cahayay taleefonka laiska wacayan inta badan waa whatsapp iyo emo yaa laiska wacayaa adkeeda toos loo wacana mararka qaar wuu dhacahayay siduu ii sheegay sidaa darteed maalin habeen telefon ugu dansanaa wiilkii aada u walwalay bay maalinka dambe casriga dambe soo wacda waxay ku tiri duq waan selay hadda waa isla joogna waa ka la hadal
wiilkii markii waxa loo dhiibay nin cod weyn oo nin oda isaga dhigay. Markaasoo dhahay waa wiilka aabihii, wiilka gabadha aabaheed baan ahay, gabar ducaysan waay, gabadha u faali, adima gabadha rabta, reebel baan ree, reeqan sax baan Soomaali kana, halkaas baan degnaa, gabadhaana dhalay, gabadha miyaad rabtaa, waan ku siinayaa. Haddi nin wiilku markaa siduu ii sheegay, nin oday ah codkii nin leh, waan hubaa inuusan nin oday ahayn, laakiin codkiisii buu uu bedelay, codku bedelay. Gabadhu waan ku sii dhahay. Marka maalinkaas gabadha markii la siiyey, wiilku waxaa le waxaa soo dirtaa lacagtii xurmada ama gabaatiga. Lacag buu diray maalinkaas, lacagta buu diray. Islaantii sadohooda iskaga dhigaysa ama hooyadii ahayd ee filinka dhanba ka dambeysay baa tiri lacagtii baan qaybinayaa, lacagtii bay qaybisay. Maalin kadib bay tiri waa in haddana arooska aan gelan si degdega, gabadhu Nairobi kugu imaaneysaa, way soo duuleysaa, aroos markaan gelino way maaragtay way xagay kugu imaaneysaa, meeshaas baad safaaraddaas ay maaragtay ay ka dacwoonaysaa, kiiska geynaysaa. Saas darteed bil ama saddex laba bilo markay kadibna kiiskiina uba dhammaan waa lagu qaaday Ingiriiska lagu geyn. Yarku wuxuu keenay dukaanka xitaa alaabta qaar uu dhahorniyo yaa kira rabo, alaabtu maaragtay dukaankiiba xitaa uu inuu kireeyo u damcay. Waxba hadalkii aan idinku daalinine, wiilkii waxaa la hadana maalinka dambe arooskii la gelin lacag aroos soo diray lacag ilaa $200,000 oo aroos soo diray. Maalinka dambe maalinka arooskii wiil la dhahay baa lasoo wacday, muusig baa dhanka loo saaray, waxaa lahaye arooskaadi baa maanta dhow alla maanta arooska, hees baa loo saaray. Maalinkaas dhan buu faraxsanaa. Arosumo sida loo sheegay markuu dhamaaday habeenkii la joogay, laba maalin kadib waxaa la waxaa soo dirtay lacagtii cilaan saarka. Ya lacagtii cilaan saarka iyo tii diyaaradda waxaa la soo dirtay, gabadhu diyaaradda ee gobolka ay u imaato, gobolka mid Soomaaliya ahayd Muqdisho markaa imaaneysa, tii gobolka diyaaradda uga soo raaci lahayd, tii Nairobi ku imaan lahayd, iyo lacagtii cilaan saarka soo dir $500 oo cilaan saarkii iyo isugu jira diyaaradda gobolka soo qaadaysa iyo macal suutintii horda diray. Qosol ma yaalla Maxamuud oo meesh rag baa ku xoolad. $500 oo ay uga soo kacayso meel ka mid a gobollada dhexe ay ku imaanayso Muqdisho iyo cilaan saarku isku diray. Weli maamadi baa la hadlaysa gabadh baa haddana waxaa lalahay maalinka dambe aan idiinsoo kala dhaafay maalinka arooska wuxuu dhahay waxaan rabaa sawirada arooska. Anay runtii maalinka aroosku sheekada ii sheegay, waxaan ku dhahay halkan bay ku joogtaa, wax dambana ha dirin, sheekadana waa khiyaali, waadna ku khaldan tahay, raallihow. Hadda nin aroos looyah baa waxaa yeeli. Maalinkaas buu markuu wuxuu dhahay sawira uma baahna, sawiraa loo soo diray. Waxaa loo soo diray sawir gabar iyo sawir aroos, aroosa loo soo diray waxaa lahay gabadhaad waata. Saas darteed maalinkaas waxay ahayd maalin aroos. Maalinka labaad lacagta la soo diray, fashir wuxuu leeyahay ninka Nigerian baa Soomaali, gabar baa shuli gabar Soomaaliyeed cijaab qofta. Okay, Muqdisho imaatay gabadhii sida loo sheegay. Maalinta waxaa waxaa samaynaysaa gabadhi Muqdisho caawa imaatay beri khamiista iyo soo baxaysaa, waxaad samaysaa lacagtii soo dir ee Nairobi kusoo adleyd. Waxay yar halka kasii daawada waa idin kusoo laabanaya, waa idin dhamaystira sheekada.
raali ahaada waa idinku kala guu hadalka okay waxa markii noo maraysay wiilkii oo la dhahay lacagta arooska intuu diray lacagtii cilaan saarka diray waxaas dhan la xiriiraysana waa islaaniya waa gabar waa maaragtay waa qof dumar oday sodoban ku ahay gabadhaana maaragtay waa ha aamin warunta burcadnimadu ma laha rag iyo dumar waa qof kasta marka sidaas darteed waa soo dhaqsaday maxamuud okay sidaas darteed wiilka marka maalinka dambe uu iga qariyay markaan maalinka aan calmabaasay waxaan ku dhahay inuu lacag dambe hadirin uu shib uga dhaadana maalinta marka waxaa lagu dhahay waxaad samaynaysaa gabadhii muqdisho joogta lacagtii soo diray muqdisho diyaarada kaga soo raaci lahayd haddii gurina kasii karayso marka qol masii qabatay lagu dhahay Nairobi qol wuxuu dhahay diyaar waaye hotel ku yaala Nairobi oo runtii aada qaali oo waliba hotelada kale qaalisiin hotel qaali haddii nin la dhahay islaan maraykanka ingiriiska imato ku qaadaysaa express waaye 4 bilood bay ku qaadaysaa xoogaa lacagana haystay maxaa u maleysa aad buu kala batay wiilka qol markuu wuxuu karaystay aada qaali u ah habeenkii $30 3,000 oo lacagta Kenya oo hotel oo lacag qalabaysan buu karaystay oo Nairobi ku yaala marka waxaa lagu dhahay marka beri khamiis ay soo duuleysa maalintii marka arbacadu wuxuu ka baxay Garissa hotelka uu sii qabsaday hotelka hadduu sii qabsaday lacagtii dambe muduu diray markuu diray oo lacagtii muqdisho ku soo raacay diyaarad hebel bay soo raacay la dhahay Nairobi uu imaaday hotelka uu qabsaday uu degay qolkii yaaba ku dhigtay telefoonada waa la dansaday jawaab male waxa male Nairobi joog 3 beri markuu qol guri aroosa uu ku jiray iyo maalinka dambe isagoo oynaysa waa inuu wuxuu dhaarin aad igala talisa heesa arintaas baa ugu dhacday maxaan sameeyaa runtii waa u tacsiyeyey dee arrin wax laga qaban karan maysan ahayn meeshii bayna sheekadu ku dhammaatay celcelis ahaan yarkaasi ee runtii suu ii sheegay lacag ilaa iyo $5,000 ah yaa uga baxa waa lacag $500,000 lacagta Kenya runtii dhibaato ahayd dhibaatadaas waxaa geysay marka dumar burcadnimadu marka malaha rag malaha dumar malaha qof yar iyo qof weyn hadiiba mar iimaanka Allah kaa qaaday dee waxa weeye waxyaabaha la yaab kale waxa weeye markaan dabagal sameynay sawirada loo soo diray wiilka waxay noqdeen sawirro ay leeyihiin sawirka loo soo diray lahaa waa gabadhii waxay noqotay gabar aan warba ka haynin oo Facebook lagala soo diray sawirkeeda oo maaragtay jaamacad dhigato oo leheed Allah wax war ka haynin sawirkii maamada ay tiri sodada iska dhigaysa waa sawirkeega ay tirina waxay noqotay hooyo joogta South Africa sawirka loo soo dirtay iyadana wiil ay dhahday gabadhu la dhashay waa dubashay wiil wuxuu noqday wiil joog Kismaayo ilaa sawirada markaan soo bandhignabay dadka ilaa soo sheegtay marka waxay noqotay marka sheeko runtii burcadnimo marka burcadnimadu ama khaa'innimadu ama qowleysatinimadu ma laha ragga dumar mana laha weyni iyo yaraane qof kasta ayaa samayn kara qof kastaana wuu samayn karaa shalay walaalkeen bay ku dhacday maanta ani iyo adigana u dhici kartaa berri sidoo kale cid kale ku dhici kartaa marka aan ka digtoonaano arrimaha noocaas oo kaleta aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin si kun iyo kow jeer aan ku mahadcelinayaa bulshada soomaaliyeed sida wanaagsan ed ii dhageysateen sida wanaagsan ed ii daawateen dadkii haddan ugu soo biiray haddaan u yar dulmaro waxyaabihii aan uga hadalay barnaamijka lifeka wuxuu ahaa dhowr arrimood midda koowaad oo ah sharciga dowladda Kenya arrimaha qaxootiga ee Refugee Act Refugee Bill loo yaqaano oo dadka qaxootiga markii ugu horreysay dalkana Kenya ku dhaqan kuwa dhadhaab ku dhaqan ay ka mid yihiin ee markii ugu horreysay helayaan xuquuq deganaasho sharciga qaxootinimada ee loo yaqaano aliyankana ku shaqeysan karaan inay waddan ku dhexmari karaan dhalinyarada xariyaha ku dhaqana ay wax ku baran karaan qaybaha kala duwan waddanka si la mida dhalinyarada Kenyanka iyo midda kale ah xaaladda xariyaha ugu dambeeya oo dilalkii dhacay boobkii iyo sidoo kale tukufsiga ka dhacay xariyaha qaxootiga dhadhaab iyo agaarkooda iyo midda ugu dambeysay oo aan ka hadlayna arrinta burcadnimada dadka maaragtay dadka soo wacan dhahaya alaabban ku wadna lacag ban ku wadna lacaga soo dir lacag lagu soo dira adeegan ku wadna lacagta kirada soo dir waxaan sheegnay burcadii gaar ahaan masaajidka lacagta dhacday ee barmahan dadka
xog ku haysta qaar in la qabtay qaarna ku daba jirno arintaasna ay guulta runtii qisada kale waxay idin ka sheekay sidoo kale to gabadhii ku dhacday ee qadka laga shukaansaday oo iyada lafteeda been loo sheegay oo lacag badan looga dhacay intii la dhahay Mareykanka iyo Ingiriiskan jooga iyo mid hadda ugu dambeysay oo wiilkii ku dhacday meesha bilaashka cillada ah inti shabaqa loo dhigay aroos gabar baan ku siirana tal dhahay lacagtii gabaatiga laga qaatay ama doonista ama gufta waxa loo yaqaan ama xurmada lacagta arooska soo dira lahay mid cilaansaaka soo dira lahay mid diyaarada soo dira lahay qolka kiraysa la dhahay ama guri kira la dhahay tii hadda ugu dambeysay aad iyo aad umahadsantihiin arrintan waa iga wacyigelin iyo maaragtay baraarujin wixii maaragtay aan qaldan waxaan lahay raalli ahaad waqtigiina qaaligeedin ka qaatana waa idinka mahadcelinaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.